رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية أيها الجيش أخبرك إمام محمد يوسف إسحاق أموجي سيد أوروحني دعوة إشارة لجورس أسي جاريسا إمام خيوحنا رقم الصومالية ده الله سعدي ما انتهى الكلام حنو إمت إن عن إذن لو داعو في الدولة دهان واحد عاي شلي أو أهوحن أو قال لغة تيران يوضو وأنا وحنو تعسيدين أيوه إمام كيغا بحي سو غاري اوغا تعسيدين تاسو ميد كووات بدل رباد لبادنا وحان ربا ان ايدين شيغو وحا امامكو كو دحاي كليا امامكو ما دحيناي انيغو اوغو دحاي سوتو امامكو ويلكيسان اهي واي مثلا هرتاسينا اوغاتان ربا ادغي خيكتن اني سان جيرين وانا انيغا اهي غربكي امامك ماركا مرنا انا اسكو تعسيديناي مرنا امامكيغا ان تعسيدينيا تاسو ميد داس وحان ربا هلكا ان ادي كاغا شيغو عيد ديبكا جيساتاي اوميسان جيسان سياسه اهان ووح قاب درن او سخن او دحاي لوغونا تلغلين لكن ان مرسينينو تلاابدي شرعيغا اي اوغو هبونيد وانا كو دبي جيرنا وانا بلاوناي تاس ان اد اوغاتان ان ربا تان كاري وحان ربا امامكيغا ان ان اوشيغو يو دوبابكيغا ان ان ربا ان ان ارينتاسي غوينا اوغو حالنو اوغونا ودا فديسانو gudina u sameysano go'aankeedan aan wada qaadano haduu ilaahay raali ka noqdo marka mar labaad imir saddexaad waa mahsan tihiin imaam maxamed yusuf iyo ugaas maxamuud cali ugaas ayaa iyaguna rais wasaaraha uga mahadceliyay booqashada iyo garowshigiisa horan markuu ugu horeeyay rais wasaaraha inuu soo dhawaado igaarkeena qaaliga ah waaye intii dadaasha waa ku mahadsan yihiin oo ay ku noo wasiirada gudoomiye cali ganay iyo inta la dadaashaba aadan ugu mahadcelinayna niman saraakiilo xataa xaran noo yimiday oo asluubta ka socda iyokana waa mahad celinayna iyo military taliyaha militariga waa noo yimid isaguna aad u mahadsan yahay waxa waaye masaajidka qayla ka yirta marka lama soo kala herin weliba wasiirka arrimaha amniga wastaba joognay iyo wasiirka maxau ahay ooqaafta iyo diinta haddaan imiday intaan imaanaan horta isla hadalnay saan isla fadhiisanay weli isla taaganay marka mahad weynaa adi celiha waxaan dhici jirnaa nagu dhacay nasiibna waa leenahay maxaa jiro anaga haddaan dhib cunu ilmo dhadhalhega dhaawo anaga dhaawacan moogii wax dhib oo kalena gaara ma leh anada rabta or gurigaasaa lagu jiida saabay mise isla isaga jeesa u shaqshaqeen waa yaabaysaa marka ilaahayaa noo gargaara horta ilaahay noo gargaaroon dhibna gaarsiinaan ku mahadahayna anakuna ra-iisul wasaaraha haduuba maanta noo yimida kama weynin haddii alla yidhaahdo gogasho goobta inta la soo galo imaamkana waxaas hallaysiiya waa ceeb markaasaad u gudoonteen ugaas anna waa idinla gudoomay waana ku mahadsan yahay booqashada una soo booqday aadaan ugu mahadsanma dadka sharafka leh ee xubnaha dowladda ee bulshadaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib warka akhyaarti horaa wanaajisay aan isleenaa warku meelo u dhimanaya jirta waxa dhacay waana nagu dhaceen waana naga dhaceen cid gaar ahoo loo eedeynayana ma jirto dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa ama waa curad ama caado laakiin curadta haat ama caad haatee waxaa isku fuuqsanaya horta ra-iisul wasaaruhu wuxuu yihi imaankayga xiga yaa dhihi karaa anaga ka xiga meesho u dhigaal dhigaa marka imaan soo dhowow waana isu tacsiilina waana maxaa dhihi jiray kuu tacsiilina dhammaanteen warkuna wuxuu ku kooban yahay warka ra-iisul wasaaraha waana mahadsantahay muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho